مدن مدح وينه مرلا بعد سود وو وحن جرو باهي جود وسياسة واستيت كي وشعب كي وضبط ومسؤول كي دولة فدرال كا لقت تبان هاي أديه حتى على مصوت أرتي وكسود وينينا وكفر أحسن هاي وحن جينا هنا نوع عدالة فشي runtii sharaf ay ii tahay inaan mar saddexaad aan u soo istaagno soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed iyo wafdigii ballaarnaa oo la jiray booqashadii qiimaha badnayd safarkiisi ugu horreysay ahaa ee uu nagu soo booqday dowlad goboleedka koonfur galbeed gaar ahaan caasimaddii kumeelgaarka ahayd sharaf ay ii tahay marka ugu horreyso waxaan rabaa inaan idhaaho madaxweyne soo dhowow adigii wafdigaadaba mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay booqashadan taariikhiga ah ee aadna soo booqatay aad baan ugu faraxsannahay raallina uga nahay aniga oo ka hadlayo madaxa iyo dowladda iyo shacabka reer koonfur galbeedba waxaan farxad weyn iyo sharaf ku noo ah imaatinka adiga iyo wafuuddaadaba aan noo timaadeen waxayna noqonaysaa sida hadda looga sheekeynayay 2012-kii ayaa berrina looga sheekeyn doonaa taariikhda geli doontaa madaxweynihii markii la doortay marka ugu horreysay uu booqashada naga bilaabay sharaf ay noo tahay intaas kadib mudane madaxweyne saa la socoto dowlad goboleedka koonfur galbeed waa saddex gobol oo istaraatiijig ah waa baay bakool iyo shabeellada hoose saddex gobol kadib baaxadda dhulka iyo ballaarnaantiisa dowladihii annaga naga horreeyay waxay isuubiyeen sideed iyo toban degmo iyadoo aan aaminsannahay dadka iyo populationka iyo inta ay isu jiraan iyo dhulka ballaarnaantiisa inay ahayd 30 degmo inay astaasho waxaad arkaysaa 200 iyo ka badan oo kilomitir oo dhagaxi loo tuuro uusan dhulka ku dhacaynin oo qof bini aadan uu ku dhacaayo oo hal 2 degmo u dhexaysa bas ayaa jirta waxaa jirta meel 300 kilomitir isu jirta oo aan degmo dhanba lahayn meel 120 kilomitir jirto marka sidaasay tahay markii dowladihii horreeyey waxay ahayd 18 degmo 18-kii degmo 4-10 degmo oo ka mid ah waa xor waxaa gacanta ku haayo dowlad goboleedka koonfur galbeed 4 ka mid ahna waxay gacantooda ku jirtaa cadowga shabaab 2 shabeellada hoose ah iyo 2 bakool ah rabdhowre iyo tiyaglow waa bakool sablaale iyo kortuwaareyna waa shabeellada hoose 2-aas degmaa maqan 4-aas degmaa maqan inta kale waxay ku jirtaa gacanta dowladda koonfur galbeed waxaa ka shaqeeya maamulka koonfur galbeed waxaa u dhisan maamul waxay leedahay golihii deegaanka kuwa aan lahayn hadda loo suubinayaa waxaa jooga ciidamadii dowladda waxaa ka shaqeeya sistamkii dhibaatada ugu weyn oo haysata waxaa weeye magaalo maanta uu baabuur galay waa 1 iyo 2 waaye waa mid dadka jidkan dheer degan degmooyinka koonfur galbeed oo jidkan xamar ka soo baxo bay dhaba taga degan oo iyagana ay maraan dad ganacsata ah oo ka madax bannaan inta kale magaalo baabuur geli kara male magaalada ugu yar 12 sano 11 sano iyay go-doonta magaalooyinka gobolka bakool oo dhan xudur yaa ugu dambeysay muddo 1 sano ah hadda kuxay gashay inuusan baabuurba gelinbu awalkii hore si kasta iyo daruufo ay ku yimaadaanba waa imaan jireen sidaasoo kale magaalooyin kale oo saasoo kale aha jiro xor ah laakiin baabuur aanan gelayn dadkaas waxay ku nool yihiin nolosha bini aadanka nolosha ugu adag gaari dameer yaa wax lagu qaadayaa haddii la qabto dameerka iyo gaarigaba waa la gubaa
سن حريص دراء نكي وتي هدو فكر نسيب لي هدي كان والله دراء مولا مولا هوينة دروف تاس قد وواحد سوماري ودن قبطه لكن أنا شخصيا تاسا قار نوعه وحانا قاد ودنانينا وانا الدنيا الدولة الفدرالك اتكستوها اذا امنك كشقيس عن قعد سنينا من قنتم باللوغر قرابة ليري دلالة بدن او اذاب الايدن يوعي قلنا واسميني وحانو باهانا التاقير عالمية يتاقير دي دولة الفدرالك انان هلنو سدد كان اي وضحان دباتلان مدلة اير ساميسي وحالقيا با ويلكي كل شيء واجب والله بيه 8 سنة قدون هيد وانا اركن بابور سعودة هدي سد حسنة وكسي جروشان و 8 سنة وقارة يقان قار وحبا امينة يا بولي قدر سنة لاشان بابور معنا يو امينة او بجد بين الهان جرون امينة الا وشاك اي مورمين سي مركة دول تاسلو قبحو وحا اقوهر رولي وانا عدسان انو حاواي ان نقالا كالميو نقول قرب استاغو نقالا لاشاقيو أمنك السين وسوء عليها شباب ندلك الله عليها تد كان يجدد كويدنا ليسوف لها ظروفها عن أدق ومعلوشة هي أبارتة هي بركة وحكينا يوقوها الرأي أيها كوكا إلهي باكيري لكن وحنا أمسنا هاي تد كاس تد نول وبيره لتعبض وحدي السنة كان أبار ونغض السنة كي هرتي أي تعبان وبحسدي هنجرين سنة يلا بابا داد سمر كريه هايين تعب كودا كفلنا وحي أولادي وايين أولادي دي إلي بيريه تبعضان سببتو تعب كيبا وحالي مركا تعب يسيد وعين اللعق بحسا مركا فلي يسيد وعين اللعق بحسا مركا قوين يسيد وعين النص لقاق هذا قفك مركا وحو كل ما نايه وتعب هايه بماله وحيا لها كياني بركا عن تلاذة بدن تاسوا أبارتا يعني يردي يبيل عنتا قفك استأسوه ميشي سجو يلوغو قرمان لها وحما أنت انتي صوب بحين دوتك أسوق حين بيدابو وحالوو قياسي هيداها يوانكا تركوبة يسوبيين تطوال بقول أو كون أو قف أو أي بي بي سادك كامان ميال كستي دقيين وحكيان دوتك أسوحاو هاي دولة بارلي هاي هدي ديلان ندي أي كسوق حين أو ينوشي غايين مانتا يكو كرو بيري كفوا كيل هدي ظروف تاس اي قبل لهيد وحنا اولاد لهيد هدي بيلايهين بي ماشي يلا انت بوي كو قادنا انا اوغينا وا لو ديدين لو غرمد هدي باهي جرت ان خول لو قادو راشين وخي لا ارورين كرو ددك اي سو دري كران لو غرمد لو غيي لا وين كرين وخي كالما غرغوي ديغانكود لو كالماي اما هيد سبب فلا كتمادو اما ددك سوماليه هكي يمادين يلا وين كرين وخي لا اوري واي او ددكاس وخ لو غارسين واي واساس واي waxa maanta bay dhawr isuu keereena li isugu yimidna meeshan inabada ah umba kulli wada dukaalaha sidaas darteed maanta baahida aan qabno koo laba saddex waa amni waay dadkan oo guriyahooda ku noqdo jidadkooda loo furo magaalooyinkooda isu maro intaas waa baahida aan qabno qof bin aadana wuxuu bixiyay qof bin aadana kuma baahi baa dadka maanta aan sheegayno 700 kun hay'ad iyo dawlad iyo cid kasto wax siiso waa waxay maalin iyo laba karsadaan wax macna ah iyo mustaqbal ah u soo bilaysa male waa una emergency waaye dadkan dhig joojin la yiraahaa laakiin dadkii waxay u baahan yihiin mustaqbal hadii ay magaaladii degayaan waxay u baahan yihiin in la deegaameeyo la dejiyo ay helaan nolol iyo shaqo abuur iyo mustaqbal iyo inay iskool iyo qofkan bini'aadamka meel uu aado inuu helo intaasna waxa laga sugaayo dawladnimada waaye dawladda iyo nidaamka federaalka ah waa dabaq way way sii saaray hoos uu ka soo bilaabanaya ilaa iyo meesha uu sareysu tagaya midtaas ayada aan rabnaa marka duu ilaahay yiraaho wixii dadan u hor soo bin karo in la soo biyo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo dhibaatoas qaban loo gurmado gaas ahaan dadka reer koonfur galbeed oo suldaanka intuu ka sheegay ugu horeey dadka masuuliyiinta ah xilibanada cusub wasiirada kuwa koonfur galbeed ganacsatada dadka aqoonyahannada oo heedaha kala duwan ee dawladda u shaqeeyo waxa la yiraahaa nin guntan baa loo gargaaraa horta marka hore annaga aan iskaalmeyno si ilaahayna noo kaalmeeyo ilaahayna noogu naxariisto annaga aan isu naxariisano walaalaha annaga waxaan u tari karnaa u tarno
ninkii laba dollar haysta hal dollar ha bixiyo, ninkii laba kun haystana kun ha bixiyo, ha gaarsiiyo dadka walaalihiisa. Waxaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa na siiyo. Laakiin sida saadaasha iyo dadka ay sheegayaan, baqdin waxaa jirta ah raxmada Ilaahay lagama quusto. Ilaahay baan naxariis badan ka sugaynaa. Iyada oo dee aad ogtihiin oo laleeyahay roobka waa u dhammaadayba, markii aan laba maalin inta baxnay bannaanka la tegey, si niyadsan Ilaahay lagu baryay, Ilaahay roob waa na siiyey, waa la qaboobay, biyola-aantiina waa laga baxay. Laakiin roobkii beerihii iyo baadiyihii iyo abuurkii ku filnaa ma ahan mid kaloo ka badana Ilaahay ka tuugayna. Haddana haddaan intaan qalbiga isu furno, si islaamnimo ah dad muslim ahan nahay, qadarta Ilaahay waan ku qanacsannahay, wixii dhacaan aaminsannahay, dadaalka annagan ku daraynaa. Laakiin haddaan intaan qalbiga isu furno, si kalsooni ku jirto, walaalnimo ku jirto, muslimnimo ku jirto, aan isu gargaarno oon isu garab istaagno, wax weyn weyn dowladda la sheegayo waxay kuma soo degayo, cidkana kama soo dhacayo. Dowladda waa dadka, waay adinka waay dowladnimada. Wixii adinka aad suubisaan iyo wixii adinka aad nala qabataan yaa qabsoomaynaan annaga gaarsiinaynaa. Wixii dadkan ay bixiyaanaan dadka gaarsiin karnaa, oon annagana aan wax ka qaban karnaa. Laakiin wax gooniho aniga igu soo daadanayo ma jirto. Aniga waajibka isaaran waxaa waaye in si Ilaahay og yahay diinta iyo culummadana ay sheegeen, si qalbi furnaan ah oo lillaahi ah oo daacadnimo ah oo mas-uuliyad ku jirto, aan dadka aan u gaarsiino wixii ay hayeen, aan uguna shaqeyno ugu adeegno. Tii ayada ahayd waa ballan qaadaynaa, kor iyo hoosna waa u qaylinaynaa. Meel kasta oo qayladaanada ay gaari kartana waa gaarsiinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in laga baxo intaas. Markii laga tego annaga intaan sheegay waaye koonfur galbeed waxaa la yidhaahaa Oyo-Natiibo, waa populationka ugu badan isteediyada Soomaaliya. Maanta koonfur galbeed shacabka ku nool laba isteed isku daray hataa ayagaa ka badan, ama waxa haysteen ama yaysan haysan. Ninka ugu wax yar wuxuu haystaa wuxuu maanta iyo berri cuno, kan ugu yar. Marka kan maanta iyo berri wuxuu cuno haysto, tan berri Ilaahay baad leedahay waa helaysaay. Maanta kan aan wax cuno haysan in la siiyaan rabnaa. Marka annaga aan isku naxariisano, marka Ilaahay naxariistiisa imaanayso, mudane madaxweyne, mar labaad soo dhawow, waxaan jiro baahiyo guud oo siyaasadeed oo state-ka iyo shacabka iyo dadka uu mas-uulka ka yahay dowladda federaalka laga tabanayo. Adiga hadda lagu soo doortay, waa ku soo dhoweyneynaa, waa ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan noo cadaalad fashil. Waxaan rajaynaynaa rajadaanada iyo dadkan waxa ay kaa filayaan inay kaa helaan insha allahu tacaala. Mudane madaxweyne soo dhawow, aad iyo aada u mahadsan tihiin dadkii iyo fuuddii kula jirtay iyo mas-uuliyiintii kula jirtay oo reer koonfur galbeedna saasoo kale aad ay u mahadsan yihiin. Si guud waxaan baaq ugu dirayaa mar labaad, aan rabaa inaan ku celiyo dadka reer koonfur galbeed meel walba ay joogaan. Ugu horreeyaan dadka hadda inta fadhiyoona arkaay, kuwa dibadaha jira, kuwa hadda hurdaay, kuwa soo jeeda, dadka walaalihiinna ah xilliga waa sii adkaanayaa u soo gurmada. Ninka ugu yar hadduu isleeyahay wixii adiga aad dhiibta ree hebelaa la siinayaa, asaga ha siiyo kii la dhashay, wax weyn waay ayadana turkeeda wax taray loo. Kii kale dad guddi ahaa la suubiyey, culimmo ah, ganacsato ah, dowladda qaar ka mid ah yaa joogo. Wixii taakuleyn oo la bixin kara ha la bixiyo. Xildhibaanada sharafta leh oo 77 xildhibaan ah, intii waxaan codsanaynaa xaaladan adag lagu jiro inaad shirtaan, isku noqotaan, dadkiinna gurmad u bixisaan. Haddii uu mishaarka ugu jiro waa aaminsanahay inaad mishaar heli doontaan, mishaarkiina dadkiinna inaad ku sadaqaysataan. Sidaasoo kale dadka Soomaaliyeed
meel walba ay joogaan oo waxaysta ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay meel walba oo Soomaaliya dhibaato ka jirta u gurmadaan adduunyada iyo dowladaha iyo cid kasta oo awoodi kartana baa khaasan u diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.